intuu soo baxay dilkan haddii oo cadeymaha inta la raadinaya inta laga gaaraya aan iraahda inta cadeymaha la raadinayo waxaa jira shaqaalo kale ama saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee soddonka qaranka haddii arrintani ay wax ka soo caddaan waayaan ama ay xaqiiqda bannaanka imaan weydo soo lagama yaabo in cabsi ay soo food saartay iyaga amase kalsooni intee la-eg ayay ku qabi karaan hoggaanka hay-addooda ee ka tirsan nsa saraakiisha hoose ee hay-addan u shaqeysa iyo cid kastoo ka agdhoweyd waxaa ku iman hay-ad cabsi badan ba runtii soo waajahaysa maxaa yeelay qof walba xog buu hayaa hay-ad ra-iisul doon buu ku dhex jiray macluumaad badan oo hay-addu leedahay iyo siro badan oo hay-addu leedahay baa lahaya saraakiisha hay-adduna ee sarsaran muddooyinkii ay hadda ilaa saddexdii sane ugu dambeysay waxay gacmaha kula jirtay dembi ababilon ama intii hadda afar sana maan dhahan dembiya ababilon oo ka dhan ummadda soomaaliyeed bay gacmaha kula jirtay wax la dilo iyo wax la wasxabaalo iyo wax la qariyo iyo wax la dhiibay iyo wax mushkulada badan bay runtii hay-adda ay ku jirtay saraakiisha hoose marka qofba waxbuu ku ogyahay qof walba inta yar ee u ogyahay ama in badan ha ahaato xogta uu haya darteed inuu u dhinto waa suuragal ta kale waxaa lumay kalsoonidii iyo kala dambeyntii iyo kala amarqaadashadii saraakiisha ummadda soomaaliyeed sidaa u usxabaalaysa intay disho ee sidaa u dhaqmayso dad damiir leh oo haddaa ka tirsan oo iyagu fayow hadda oon ummadooda dembi ka gelin oon faradhiig la wadan inay ku xidhnaadaan oo ka amar qaataan oo wada shaqeeyaan oo kalsooni abuuraan suuragalma cabsidaa ah xogtaadaysa armaad u dhimataan iyaduna way jiraysaa culayskaas hay-adda oo dhan soo fuleen qof walba saameynteedu iyuu ku lahaa weji xumadeeduu lahaa marka waxaan filayaa inay luntay kalsoonidii hay-addaas ama iyada dhexdeeda ay isku qabtay ama ummaduba ay ku qabtay jiritaanka hay-adduna hadda khatar inuu ku sugay loo baahan yaha iyada horta in la badbaadiyo in saraakiishan laga qabto oo dad badan laga badbedelaayo hay-adda laftigeeda waxay u tahay badbaada u tahay kalsooni shacab baa ka iman badbaada hay-adeed baa ka iman runtii marka culayskaasu dhammaanna wuu wada saaran yahay qof walbana wuxuu sugahayaa tallaabada qof walba maanta wuxuu aaminsan yahay ma lagu yeeli wax malagaa weydiiy in kiiskan lugaha ma kula soo geli mise kula soo geli maayo oo xilligaas ka howlgalaya meesha ama xukun rabaysi yahay ugu dambeyntii tallaabo noocee ayaa la gudban dowladda inay qaado si ay u qanciso shacabka waan kuu sheegay tallaabada koowaad iyo tallabaad iyo tasaddexaad waan kuu sheegay waa hay-adda saraakiisheedu shaqo fadhiisin lagu sameeya laba in qorshe cad oo dadka loogu sheegahay inuu jiro inayna bixi karin inta baaritaanadan ay socdaan iyo saddex in kiiskan baaritaankiisa lala kaashado hay-adaha caalamiga ah iyo khubro gacan ka geysata sidii raadkan meel loogu dili lahaa inaha ugu habboon ee hadda la gudboon waa taa weeye ra-iisul wasaarahay taasu hadda waajibkiisa koowaad ee kiiskan kaga aadan waa taa weeye ummadda inteeda kale cid kastoo hay-addaas galaangal la lahay ama dadka soomaaliyeed ee magacyada leh siyaasiyiinta dadka hankale ee xilliga wax doonaya dadka kasoo horjeeday ee mucaaradka ahaa dowladda kasoo horjeeday dadkaasoo dhan waxaan isleeyahay waa inay qaataa fejignaan dheeraada fejignaan dheeraada qaataan mas-uuliya darada waxaan ay ka muuqatahay cid walba gurigeeday ugu tegin waa hay-ad mishinaariya hay-ad mishinaariya oo aan cidna dhaafaynin weeyaan dhaqankeedu waa dhaqan runtii laga argagaxa weye argagixis hadday jirtay kowkata wax ka foolxun oo waxaa ka argagax badan ma jiro qof bannaanka istaagay oo dagaal ku jiro caddaysay mowqifkiisa waa waraabaha ka qarsoon baa kuugu daran libaaxa baale ka sooceya iyo ka isagoo aamusan ku dila kee khatar badan ka soocee waabad ka diyaargarooyi ee shaqadhiisa ma ood samaysata iyo wax kalasa laakiin waa waraabaha qarsoon yaa noqday oon ruux wejiga moodin meesha wax yaa loo saaway marka waa in laga taxadaro cid walba ay taxadarto
bulshada magac ku dhaxal oo muuqato waa inay aad uga taxadartaa xilligan. Sanado ka hor adiga waxaa lagu dhiibay dalka Ethiopia, sidoo kale Ikraan dhowaan waa la afduubtay, afduubkaasoo iyada lagu dilay sida la sheegay. Maxay ku kala duwan yihiin afduubkii adiga lagu geystay iyo midkii Ikraan loo geystay? Waa laba mushkuladood oo ay samaysay xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, federaalku, oo ina tusaya mas-uuliyadda darada iyo inaan wax badanba lagu aamini karin dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisa midna inaan runtii lagu aamini karin oo kalsooni lagu qabi karin. Waa laba masiibo oo ku yar inay dhacaan inta badan. Anigu waan noolahay, laakiin Ikraan way dhimatay. Labada waxay ina tusayaan mas-uuliyad darada iyo khayr mas-uuliyadda dowladda, taasoo ina tusayaan runtii. Inaad dowladda wax lagu aamini karo ayna ahayn, shacabiga Soomaaliyeed uu isku hallayn karo inayna ahayn. Khatarta ugu weyn shacabiga Soomaaliyeed haysatana inay iyadu qeybta ugu horeysa inay ka tahay inaan ugu aaminsana. Al-Shabaab ayay ku eedeeyeen dowladda inay dishay gabadhaas ay u gacan gashay, isla markaasna ay dileen, balse war ay shalay soo saartay kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegtay inay wax shaqaa ku lahayn gabadhaas, isla markaasna ayse dilin. Ma la aamini karaa ay kula tahay diinmada Shabaab? Markaynu siyaabo badan u fiirino, meelo badan markaynu ka fiirino kiiskan, waxaynu tusayaa inuusan Shabaab lug ku lahayn dhowr sababood. Kow, gabadhan laba bilood bay maqan tahay Ikraan. Labadaa bilood haddii ay Shabaab gacanteeda ku jirto, mar hore la ogaan lahaa Shabaab ma ayna qarisan, sabab ay u qarin lahaydna ma jirto. Qodobka labaad, ma afduubteen Shabaab. Haday xataa afduubto, xilli kooban gudaheed waxay sheegi lahayd inay gacantooda Ikraan tahliil ay ku jirto. Waa mid. Midda labaad, hadday dilayso Shabaab, ma inaan uus xabaasheen Ikraan tahliil, waxay horkeeni lahayd ku dili lahayd meel fagaara ah oo shacabiga Soomaaliyeed ay tusto indhahooda, waxayna ku dul akhri lahayd eedeymaha iyo dunuubta ay ku heleen ay u tooganayaan Ikraan, ayay ku dul akhri lahaayeen. Taas waa mid. Ta kaleeto, habkan Ikraan loo dilay, markaan fiirino ururada wax ka suuragala, noocan oo kale ururadu waxba uga dilaan. Ururada waxaa jira waxyaaba ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaaba ay wadaagaan baa jirta. Ururadu dadka ay rabaan inay dilaan ma qariyaan, way caddeeyaan dadka ka hor akhriyaan dunuubtiis. Marka si walba aan u fiirino, astaan iyo sansaan ay wax ku dilihayaan runtii meesha kama soo bixin, kamana muuqato. Xeelad Shabaabna meesha kama muuqato runtii. Siyaabahan aanu aaminsanahay waa noocaynan iyagu lugu lahay ay dishay hay-addii ay ka tirsanayd inay dishay Ikraan. Dareenka waxaan la qabaa dad badan oo Soomaaliyeed, yaan la qabaa.